Midda koowaad dhalinteenne waxa aan ku goobaynay umbay ku soconayaan hadaan hooyoyinkii reegaal sa township runtii hooyoyinkii halgameeyeen baanahay qabiilnu wax noo qaban waayana waan aragnay ilmeenina waan ku goobaynay marka ilmeenne wixii aan u daaleen waa ilmaha anaga waxaan cunno marabno guriga anaga aan leenaan ku jirnaa magaaladaan deganahay alxamdulillaah waxaan rabnay inay ilmeenne shaqo helaan ofiiska laga bixiyo haddaanahay hooyooyinkii buulo sagaalay ilaa meeshan ilaa burburiska ilaa buulguduud gabdhaha soomaaliyeed baryayeen haddaanahay waxaan u baryay inana kuurun buu ahaa waa walaalkeen wuu fiican yahay waa mutacallin wax walba aan dhahna ku digooban way soo wala galeen marka hadday soo wala galeen waxay nagu caawiyeen runti ma laha hataa appointmentay nagu xireen appointment bay nagu xireen maxaa appointment nagu qasbay gabdhihii ordaayeenoo ilaahay magantiisaa tae dhiigga ka dirir lahaayeenoo gabdhihii kale soo jiidanaayeen baa nahay markay soo wala galeen kudigood maxaa nagu xire appointment maxaa nalagu xire waa qadiris la-aan nala geeyey runti qadiris la-aan meeshaa nala geeyey waay ma dadkii aan kuuraha ka baryayne oon sidan baan ili yeeli sidan baan ili yeeli waan ili caddayn waan ili maloobayn si walba ilmihiina baasriga laga bixin wax walba aan lahayn ayagii iska daaya anakii kuwee nimaaba darka ka baxay marka waxaa runtii u sheegayaa oon gabdhaha hooyooyinka anoo kale aan u sheegayaa ilmahooda secondariga gaareen oo jaamacadda gaareen oo soo bogeen waxaan ku goowaabinayaa sidii wiilashaanada aan ku goowaabinay inay ayagana sidaasoo kale ay suubiyaan oo qabiil dhinac iskaga dhigaan oo kee wax noo tari annana kaas un baa annakana wax noo tari waxba nooma taray qabiil ayagana sidaaha suubiyaan dad baa hadday dhihi maryan walaalaheed baa ku wala jiraane maxay dadka u saraysaa dad baa saa ilehay waxaan siraaya maroo ilaahay baan ka cabsan qof islaam baa nahay diyaar baan u yajaafla diyaar mutiin qabiil xaggaas ka dhigna hooyooyinkana kuwaasi qaataan annakii beeshan u dhalanay inaan waxba ku haysanin ogaada hadal nimaan ru ku shaya waxaaday been baa u kaysan waxaan rabnaa hooyooyinka dhibka hayaan annagoo kale sida wiilka yara hadda u lahaa maxaad u jiiftiin intaa jiiftiin meelaa jiiftiin baa haysiin nama meelaa jiiftiin baa haysiin maa socotiin oo tobanka saacoo bin maantoosayni marka waxaan rabaa inay hooyooyinka annagoo kale oo na taabatay inay ayakana taabatay oy qabiil iska talaysulaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ciiga xaliima oyo aadan baa liidhahaa laakiin baabuuray buu dadka i yaqaanaa marka mana gaabnin mana gaabsanayo gurigaygan joogaa maanta jaafla gurigaygan kusoo dhaway waa anoo gabar cawdaaq eh gurigaygan kusoo dhaweeye jaafle nimaan ka gabanhayana ma laha jaafle juubaan leeyahay jaafle waa walaalkay waa wiil ogaadeen wax ceebaalo haddaan ku aragnana male nin intuu gember soo galo wax qaban waayana ma aha marka inta lagu fiirinayo buu jaafle ka mid yahaan malaynhaya waxaasaga ka gadiseen ma jiro inuu ka fiicnaan doonana waan rajaynahayaabo waan filaynaa haddaan jaafle soo dooranno arrintana isbedeli doontaan sugahaya gurigaygan kusoo dhaweeye maanta jaafle aniga waxaan deganahay buula caddaan ma gaabni mana gaabsanayo waxaan ahay gabdho gudde ah oo ka kooban qabiil walba laakiin cawdaaq u madaxweyn gabdho cawdaaq baana anaga oo gudde ah jaafle annakaa maagnay annakaa soo dooranay walaalaha annaga wax badan baan aan u dhaxnay oo ilaahay magantiisa sideed beri baan ciddeeda aan ka maqnaa anigoo oo xaamile ah sideed beri aan ciddeeda ka maqnaa meelaan tegin ma laha waxaan tagay masalaani ana aabbahayn hataa ma tegin baan umaleynbo waxaan tagay haddana intale waxaan tagay muxuu ahaayo meesha la yidhaahdo waxaan tagay scott baan kuura u tagaani anoo xaamile ah markaan sidaa aan sameynay waxaan lahaa walaalahaba kuusoo galaayin adduunka sidan ma noqonaayo wuu isbedeli doonaa wax isbedelina maba aragnay ilmihii waaba ku mashquulmaybo kolley ilaahay baa dad deeqi kara ibni aadan dad ma deeqi karo jaaflaana deeqi hebel baa wax deeq waaye meliyin annaka dadna macaynayno dadna waxuma dhimeyno
مرك عد بان لين ما عد كان نجا إنا ولا كان نجا سفرت أنا كل فيرنا أو كل دورنا أنا ككوت على قلناي إلهي إنا مرة جرب قلوا واحد البنا إلهي أمبا وواحد ترى إلهي أمبا أنا واحد قطع بالأدب وأنا ما ترى كرو وأنا بقول كرو قبيلنا وأنا سكنا في قبيل وأنا كتر رسولنا قبيل مرة بنا أنك قبيل ما هو ترى واي جافلا واحد وعفاري منك ليه هاي نجافلا واحد مرة ركرا برتو أدي أو هذا نكسر يا جارس كسرن جافلا مرة راي أنا ولا كي واي جافلا ولا شيء ولا رسول جاي أنا بكمتي ما أعرف لك بحاي نريف بوها مغير رواد واحد ركرا واحد ركرا ملا وأنا أقول لك أنها تجدد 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 جافلة لكن وحاوي وانسو قادمة جافلة أنا قادمة أنا دوش كسدنا جافلة ما دي قرمنا إلا دو إلهي نالا قرب قولا أنسف في عمبرا مين تشكولا قلنا ديا سوامالي محمد بيكا كوريين لكن ما أنت مرح ويني ولا أو ماشر اسكوه كاي وحان هاي دمر كعوداق أنا هو دمر كعوداق أفكو هذا قوها الله أو دمر قد بان هي قد أفكي سكوها الله وحان لي هاي جافلة جو جافلة وانكو قادمة أنك مركب العال أنا كان وحالك مسيني كرنا وحالك كان مقالي كرنا أنا أبدي لآدم بانا أنا إلهي كلك عشان هنا جاف لو تسوقل إن شاء الله إن شاء الله إلهي إلهي بان كلك عشان هنا بلا آدم كاد أدو حرب على الرب تو وحبين مسين كرتت أدو إلهي وكرر على النقنين أدو وحا مسين كرتت لكن وحان لي هاي جاف لو وان قادني وانا قادني كمانا مقنين قبلها قد قنا وحان وشيق هاي داد إسلام بان هاي سيدان جاف لو قادنا واي سيدان جاف لو قادنا واي كعانتها لك عغنينك جاف لو قادن dalin yarada ana la sharaftay gacanta taaga ninka jafle iyo qaal gacanta taago maama ma aanay maama waxay maadaama magantayda lagu jiro magantayda lagu jira hadda maanta ana inii goglay gurigeyga waa inaan ka hadlo oo aan nin sheego waxay dhalinyaradan sharaftay meeshan ooga soo qayb gashay jafle haduu soo galo baahidiina inay yaraan doonto insha allah waan sidaas ay to baan ma aragtay aan rajaynayna kale waa ruux bilaadana baahi ma bogi karo ilaahay baa baahi bogi kara laakiin aniga waxaan ilaahay sida iyo nabadgelyo جافلة كوات كاين إلهي هاي سلاسة إلهي هاي دلن جرى هاي هذا أنا وحوين كم هاللاي ما دام ما ماشان لقى هاللاي إني اللي بعيا بدن صار قلن من ما وحوين ودق ما يا متكو جبا هذا وحان كهذا لما ما وين كهذا على علن إن أوجرة محل بي فيس أوجرة أوفيس لا أوفيس لا بهني هاي أعد ما وين كفيس على علن يا شقة midaasna mid la daristaa jirtaa hata biyo waa laga hadlay kibanda laga hadlay midaas oo dhanba waxa nooga sii culus midaa waxa nooga sii culus oo hata oo dib ah oo kaloona sii haysta horta jafle waan soo dhawaynayna aad baan u soo dhawaynayna maanta anaga damiinanay anagaana qaadanay jafle inta hore kama xumo inuu ka fiicnaan doono moogi maanta saaka subaxii waaga gubriyay meel salaatada la dhahayaan gaaray gabar waxaan la kulmay xuuliyaan oo weliba xuuliyaankeedana ree waafata kolle waxaan u maleen jafle waa aad bay ugu dhowday markaa gabadha waxay tiri jafle saddex jeer baa laba jeer baan la dhacay labadaa jeer mid baa marbaaban gaarigii waxay tiri aan ka duule waxay tiri markaa ka damba haataas maan arkin wuxuu helay maxaladii jiray meel buu hay'ad weynaaday waxay tiri jafle qabiil ma qabo cabdallah iyo gabdhaha cawdaaq iyo aad u siiyay tiri ninkaygana darawal buu ahay darifinimo u diiday dhaale markaas gabadhayaad ahayd meesha waan ku wada sheekaysanay markaa waxay tiri waxay ii caddaysay jafle inuu horta qabiil qabiil inaa annagana qabiil ma qabno meesha caddaanteeda waxaa waaye inuu jafle qabiil lahayn oo dadkoo dhanba uu dhammaanba uu yahay dhex waxaan jecelnahay maanta aad aan u dooranayna oon jafle ku dooranoon dadayaynana waxaa weeye midda ayada ah qabiil la'aantaas aan ku jeclaanay jafle waxaan soo qariibishayna waan soo dhawaynaa aad baana u jeclahay inuu maanta soo galo insha allahu bidillahi kariim inuu soo galo oo banaanka gaarisin uu ka qodmay balameentana uu tago insha allahu bidillahi ka rajaynaynaa jafle soo dhawow ani horta naftayda waxaa aad u jeclahay biyahan aad noo dhibeen rabbina aad wax lagama heli karo laakiin ilaahay baa wax laga helaa ka guranayna indhiskaana iska goysay cambadaana iska goysanayna ilmaha anagan fiiska kala baxayna kolle jafla sanaftinkiisa beer buu ku qabaa gaaris biyaha annaga naga dumiyeen beeraha annaga aad u rafaadiya waxaan jeclahay inuu jafla hadduu soo galo ilaahay idinkiisa inuu wax looga qabto insha allahu bidal